dhawaada warka subaxnimada sida meediga fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sharka beelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada khamiisa qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed oo si in dhalaana u taageeray madaxweynaha ay soo saartay filla soomaaliya laguna soo doortay magaalada jowhar iyo ku-xigeenkiisa qoraal uu soo saaray xisbiga himilo qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed ayaa hambalyo loogu diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee dowlad goboleedka hirshabeelle doorashada shalay ka dhacday magaalada jowhar ayaa cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe loo doortay madaxweynaha afarta sano ee soo socota hogaamin doono hirshabeelle halka ku-xigeenkiisa loo doortay yuusuf axmed hagar dabageed xisbiga himilo qaran wuxuu bogaadinayaa dadaalka lagu bixiyey dhismaha maamulka hirshabeelle oo uu ugu horeeyo safaradii nabadeynta ahaa ee uu guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane shariif sheekh axmed ugu noqnoqday magaalada madaxda ee maamulkaasi ee jowhar ayaa lagu yiri qoraal xisbiga ka soo baxay ee himilo qaran u hogaamiyo sheekh shariif bulshada reer hirshabeelle iyo dowladda federaalka ayaa qoraalkani looga dalbaday inay garab istaag u muujiyaan madaxda cusub ee maanta lagu doortay jowhar waxaan allagu baryayaa inuu u fududeeyo howlaha loo idmaday madaxda la doortay waxaana kula dardaarmayaa ayaa lagu yiri qoraalka inay u istaagaan fulinta howlaha bulshada ka sugaysa sidoo kalena bulshada hirshabeelle iyo dowladda dhexe waxaan ugu baaqaynaa inay u muujiyaan garab istaag iyo wada shaqayn guul horseeda ayuu ku sii daray qoraalka xisbiga himilo qaran dhanka kale madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka facebook ugu hambalyeeyey madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee shalay halkaasi lagu doortay hirshabeelle waxa uu yidhi hambalya madaxweynaha la doortay hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka yuusuf axmed hagar dabageed ayuu yidhi qoraalkani xasan sheekh ayaa intaasi ku sii daray waxaan bogaadinayaa dadaalka ay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku bixiyeen dhismaha maamulkaasi ugu dambayntii madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa madaxda cusub alla uga baryay inuu u fududeeyo howlaha loo idmaday isagoo ku baaqay in la garab istaago maamulka cusub si ay u xaqiijiyaan rajada shacabka madaxweynayaashii hore ee xasan sheekh maxamuud iyo shariif sheekh axmed oo ku midaysan madasha xisbiyada qaran ayaa aada u mucaarada siyaasadda dowladda uu hogaamiyey madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo balse waxay doorashada hirshabeelle ka yihiin isku mowqif sida ku cad qoraalladooda doorashada maamulka hirshabeelle waxaa aada loogu xaglinayay inay ku socoto hannaan ay ugu tala gashay dowladda federaalk soomaaliya waxaana la sii saadaalinayay in madaxdani ay ku soo bixi doonaan balse mucaaradka dowladda dhexe kuwooda ugu cadcad ayaa ku qanacsan sida ay doorashadu u dhacday dad badan ayaana isweydiiyey sababtaasi si kastaba ha ahaatee sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud oo ah ninka la doortay in adeerkooda ayaa iminka u hambalyeeyey laakiin waxaa macquul ahaa haddii uu ku soo bixi lahaa nin kale inaysan u hambalyeenin maadaama sidii hore ugu soo horjeedeen in dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan fahad yaasin oo halkaasi ku dhex milmay islamarkaasina wax kasta halkaasi laga hagayay aadna u mucaaradayeen laakiin iminka markii la doortay nin inaadoorkooda ahay si weyn ayay u taageereen sidaasi waxaa qabo siyaasiyiin ka aragti duwan labada madaxweyne dhinaca kale farmaajo oo ka hadlay doorashadii guudlaabay islamarkaasina hambalyo kal ilaab ahay soo diray madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka hirshabeelle mudane cali cabdulaahi guudlaabe iyo mudane yuusuf axmed hagar dabageed oo shalay ku guulaystay doorashadii madaxtinimada iyo madaxweyne ku-xigeenkii ka qabsoontay hirshabeelle madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey guddoonka xildhibaanada baarlamaanka iyo guddiyada doorashooyinka hirshabeelle daahfurnaanta iyo habsami u socodka ay ku maamuleen hannaanka doorashada oo wadajir ay ugu soo shaqeeyeen dhammaan shacabka waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanada hirshabeelle waxaan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka hirshabeelle mudane cali guudlaabe xuseen iyo mudane yuusuf axmed hagar dabageed xilalka loo doortay shalay anigoo ka rajaynaya in ay u horseedaan bulshada deegaanada hirshabeelle xasilooni amni midnimo cadaalad iyo horumar loo dhan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa ku dhiirageliyey shacabka iyo maamulka hirshabeelle adkaynta midnimada iyo wax wada qabsi miro dhal ahi oo horseeda horumar ay si wada jir ahi ugu tallaabsadaan bulshada deegaanka taas oo xasilooni ka abuureysa deegaanada hirshabeelle nolol iyo mustaqbal wanaagsan u ah bulshada ugu dambayntii madaxweyne farmaajo ayaa alla ugu baryay madaxweynaha cusub ee hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa in ay ku guulaystaan gudashada waajibaadkooda culus ee hor yaalla bulshada deegaankana ay ku hagaan cadaalad iyo horumar waara ayaa lagu yidhi qoraalkii ka soo baxay filla soomaaliya
xog xasaasi ah hirshabeelle oo dooratay madaxweyne cusub horena loo sii ogaa isla markaasina filla soomaaliya horay ay u geysatay halkaasi cali guudlaabe ayaa ku guulaystay madaxweynaha hirshabeelle maamulka hirshabeelle ayaa loo doortay hoggaan cusub iyadoo xildhibaanada maamulkaasi ay goor dhoweyd madaxweyne cusub u doorteen cali guudlaabe xuseen kadib markii uu si awood leh uga guulaystay doorashada ka dhacday magaalada johar ee xarunta maamulkaasi cali cabdulaahi xuseen guudlaabe ayaa helay 86 cod halka musharaxii la tartamayey cabdiraxmaan jimcaale cusmaan uu helay 13 cod ma jirin musharax kale oo ku jirtay doorashada maamulka hirshabeelle taas oo ninka guudlaabe la tartamayey gebagabadii maalintii u dambeysay qabashada arjiyada lasoo saaray islamarkaasina keliya uu ahaa inuu meesha u camiro si halkaasi aysan mar kale dib ugu dhicin guddoomiyaha baarlamaanka maamulka hirshabeelle cabdixakiim luqmaan xaaji muxamed ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada isagoo shaaciyey in cali cabdulaahi xuseen uu yahay madaxweynaha 4 sano ee soo socota hoggaamin doona maamulka hirshabeelle dhammaan waxaa xaadir ahaa 99 xildhibaan ee maamulka hirshabeelle sidoo kale waxaa hoolka doorashada ku sugnaa xildhibaano heer federaal ahi oo ay deegaan doorashadoodu tahay hirshabeelle iyo kuwo kale sidoo kale guddi heer wasiiro ahi ayaa xaadir ku ahaa magaalada johar waxaana maamulka hirshabeelle hoggaamin doona cali cabdulaahi xuseen guudlaawe oo horey u soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi sidoo kale cali guudlaabe ma jirto faragelin ay dowladda soomaaliya ku samaysay doorashada hirshabeelle markii la doortay kadib ayuu khudbad halkaasi ka jeediyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen guudlaabe ayaa ka hadlay doorashadii maanta ka dhacday magaalada johar ee xarunta gobolka shabeellada dhexe ee uu ku guulaystay cali guudlaabe oo khudbad ka hor jeediyey xildhibaanadii doortay ee hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta loo doortay xilka madaxweynaha cusub ee hirshabeelle waxa uu sheegay cali guudlaabe inuu ku faraxsan yahay in lasoo gabagabeeyey dadaalkii muddo dheer lasoo waday oo lagu soo dhisay maamulka hirshabeelle iyadoo aysan wax dhibaato iyo khilaaf midna dhicin madaxweynaha cusub ayaa u mahad celiyay dhammaan xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ee xilka madaxweynaha u doortay iyo odayaasha dhaqanka ka qayb qaatay dadaalkii loo soo galay dhismaha maamulkaasi ayuu yidhi isagoo sii hadlaya cali cabdulaahi xuseen guudlaabe ayuu sheegay in doorashada ka dhacday magaalada johar aysan wax lug ahay ku yeelan dowladda federaalk soomaaliya islamarkaasina ay ku dhacday wadatashi bulsho is-ongol xildhibaanada baarlamaanka ayaa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka hirshabeelle u doortay inuu noqdo cali guudlaabe oo helay codadka gaaraya ilaa 86 cod halka musharaxii malxiiska ahaa ee la tartamayay uu helay 13 cod si kastaba ha ahaatee filla soomaaliya ayaa aad ugu faraxsan inay halkaasi ay geyso nin ayaga aad u taageersan islamarkaasina in muddo ah lagu soo carbinayo filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee fahad yaasin ayaa asigana awood isku geeyey inuu halkaasi xildhibaano daabacsan filla soomaaliya halkaasi geeyey cali guudlaabe khudbaddiisii ayaa waxaa ka mid ahayd bulsho is-ongol ayaa i dooratay waxaa la og yahay qabiilada ugu waaweyn gobolka hiiraan in ay ka maqan yihiin fadhigaasi islamarkaasina odayaal macmal ahi oo laga keenay muqdisho ay halkaasi joogaan halka odayaashii rasmiga ahaa ee reer hiiraan ay weli maqan yihiin gaar ahaan beesha xawaadle si kastaba ha ahaatee siyaasi beesha xawaadle ka tirsan oo aanan ahayn dabageed iyo rag kale xildhibaanada iyo qaarkood siyaasiyiinta ugu caansan ee gobolka hiiraan halkaasi maysan joogin cali guudlaabe oo hore loo ogaa inuu ku guulaysan doono ayaa caadi ugu guulaystay iminka dhinaca kale waxaa madaxweyne ku-xigeen hirshabeelle u guulaystay yuusuf axmed hagar dabageed oo horey u ahaa jiray guddoomiyihii gobolka hiiraan isla markaasina u tartamayay shalay iyo maalmihii u dambeeyey inuu la tartamo musharaxa kale maxamed dheere si kastaba ha ahaatee 87 cod ayuu kaga guulaystay ninkii la tartamayay yuusuf axmed hagar dabageed wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa taariikhyada dabageed iyo guudlaawe dhinaca kale cabdi ibraahim saleebaan iyo ku-xigeenkiisii oo howlgal lagu dilay faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal ay ciidamada xoogga dalka ka fuliyeen duleedka magaalada xeebeedka kismaayo gaar ahaan deegaanka baarsanguuni oo ka tirsan gobolka jubbada hoose howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan al-shabaab sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya taliyaha guutida 11aad qaybta 43aad ciidanka xoogga dalka gaashaanle sare cadow maxamed sahal oo la hadlaya warbaahinta dowladda ayaa tilmaamay inay dileen sargaal uu magiciisa ku sheegay cabdi ibraahim saleemaan oo ahaa madaxii jabhadda kooxda al-shabaab ee gobolka jubbada hoose iyo ku-xigeenkiisii sida uu hadalka u dhigay sidoo kale taliyaha ayaa intaasi ku diray inay dhaawaceen 3 xubnood oo kale kadib markii ay ka hortageen weerar uu sheegay inay doonayeen inay soo qaadaan ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobollada jubbooyinka ee koonfurta soomaaliya
weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka al-shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ka dhacay deegaanada Baar Sangooni ee gobolka Jubada Hoose. Muddooyinkii dambe ciidamada Huwanta ayaa howlgallo ballaaran ka waday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan meelaha ay ku xoogan yihiin kooxda al-shabaab.